14 bisha Febraayo oo dalalka Yurub uga xisaabsan maalinta jacaylka adduunka, isla markaana inta badan dhalinyarada Soomaalida ay xusaan maalintani jacaylka adduunka, ayaa dhalinyar kala duwan oo ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxay dareenno kala duwan ka bixiyeen maalintani. Waa arko horta 14 February waa maalin ku salaysan xusiidda waxa weeye muxibo, kalgacal iyo jacayl. Waa maalin wanaag uun ka hadlaysa. Waa wax weyn xumaan ka hadlayn halka taariikhdeeduna halkay doontaa ka soo bilaabatay maxay ku salaysan tahay ama ay wax weeye ay macnaheedu deew yahay baa wax weeye iswaydiintay waa maalin ku salaysan bulshada in jacaylkeeda la isku soo jiido in wanaageeda la isku soo jiido midba midka kala xasuusto ta sheegan jacaylka la yiraahdaana waa shay qaaliyo waa kii cilmi boodariba lahaa caashaqa haween waa hore u caadil soo rogay dhalinyarada jacaylkaas oo qara yaraynin oo hal maalin un ku soo koobina maalin jacayloo wax ka dambeeya inaan garanayna inaynu xusno waxaa ka qorax badnayd innagoo keenna ka turjumayna tusaale ahaan oo kale marka jacayl la sheegayo inaga dad baa lagu xusaa dhalinboodhar iyo kale lagu xusaa waxaa ka qorax badnayd aanu odhan lahaa haddiiba aynu bal dadkii aynu maxay toolay aynu canjelayno bal maalin innaga inoo astaysano innagu ka soomaaliland ahaan ama ka soomaali ahaan baynu xusno aynu samaysano inta taariikhda dib loo raaco maalmihii culmiyo iyo maxay talayo hodan bal maalinta caashiqiinta dib loo baadho aynu baadhnaan odhan lahayn doctor sheekh siciid maxamed faarax gudoomiyaha hay'adda diiwaanka sakada iyo samafalka ee somaliland ayaa sharaxaad dheer iyo ka bixiyey micnaha maalinta jacaylka adduunka halka ay salka ku hayso marka ugu horeysa waa mahadsan tihiin walaalaha tv ga star ilaahay idinka abaalmariyo oo ay gelintan dadkiina u wadaan haddaan soo noqday su-aashaadi weydiisay ee ku saabsan maalintan ciidda jacaylka loo yaqaano ama 14 February maalintaas waxaa kutubtu ay sheegaysaa taariikhdu yacni fasiraado fara badan ama halkay kasoo asaasantay sheekooyin fara badan baa jira laakiin sheekooyinka waxaa ugu caansan laba sheeko mid waxay sheegaysaa miilaadiga waqtigiisii ka hor in tuulo la deganaa oo dadka romaaniyanku ay deganaayeen maalinta bisha 14-keeda laysugu yeeri jiray namada iyo hablaha qaangaadhay dabeetana habluhuna magacyadooday sanduuq ku ridi jireen inamaduna magacooda sanduuq bay ku jiri jireen kadib habeenka 14-ka ayaa inta magaalada laisugu wada tuulada laga soo wada baxo ama magaalada laga soo wada baxo ayaa labada sanduuq inta lasoo qaado ayaa xagga hablahana magac laga soo saari jiray xagga inamaduna magac laga soo saari jiray labadaa magac ayaa la odhan jiray sanadka inta ka hadhay ilaa Februaryda dambe laba iscaashaqsan baa tihiin oo saaxiibo way isla raacaya wada socda oo tusaasa sheekada marka hore ahayd riwaayadda ka saxsanay ka dambeysa waxay sheegaysaa waqtigii romaniyanku ay qabsadeen dalal badan ay qabsadeen ayaa boqorka waqtigaa haystay qarnigii 3-aad 277-kii miilaadiga ahaa Claudius baa la odhan jiray ee labaad Claudiuskii labaad ninkaasi wuxuu arkay markay futuuxaadka iyo dagaalada ay gelayaan askarta xaaska leh inay taal daran yihiin oo ay necab yihiin dagaalada galaan ay firfircooni muujiyaan dhalinyarada bilaxaaskiina inay had iyo jeer ay dagaalka ku fiican yihiin dabeetna wuxuu soo saaray digreeto oo odhanayo waxaan mamnuucay in guur dambe nikaax dambe la sameeyo ama la isguursado arrintan waa laga soo baxay nin valentine la yidhaahdo oo baadiri ahaayo kaniisad weyn haystay ninkaasaa diiday inuu u hoggaansanaado qaraarka wuxuu ninkaasi sameeyey si hoosi oo qarsoodiya ayuu xaflada guurka u samayn jiray labadii stoni inay iskuursadaanba wuisu meherin jiray markuu isu meheriyeen yar kadib waxaa ogaaday boqorkii Claudius ba wuxuu ogaaday faramaankii uu soo saaray in nini jabiyey kaniisadda fadhiya dabeetana wuxuu sameeyey amar uu leeyahy ninkaa lasoo xiro ninkii waa lasoo qabtay waa lasoo xiray ninkii waxaa laga dalbayda inuu ka noqdo arrintaa wuu diiday waxaa lagu amray inuu diinta nasaarada uu ka baxo uu galo diinta romaaniyanka taana wuu diiday kadib bisha 14-keedii ayaa lagu xukumay dil sidaasaa ninkaa lagu dilay maalintaa la dilay bisha 14-keedii bay noqotay dabeetna waxay noqotay maalintaa la dilay inay noqoto maalintii jacaylka ee valentine day-ga loo bixiyey inay maalintaa noqoto ayaa loogu talagalay oo lagu xaflad ahaan la sameeyaa waxaana la sheegay intuu jeelka ku jiray askarigii ilaalinayay inantiisii isaga laftirkiisu inuu jeclaaday xabad ubax oo casna inay siisay sheekh khaliil cabdulla axmed wasiirka diinta iyo awqaafta ee somaliland ayaa dhalinyarada somaliland uga digay inay xusaan maalintani jacaylka adduunka ee loo yaqaano 14-ka bisha february waana kan isagu arrimahaasi ka hadlaya dal badan oo caalam islaamiyana waxaa laga yaaba dhalinyaradu iyagoon iska hubsanin in ay arrintaas ay maxaan ku leeday sameeyaan sidaa darteed waxaanu sidaanu caadin u ahaydba sanad walba ka digna
وأن علماء الدين كقارن كيو مساجد ده يو وربعين تبع أنو مرنينا دليلنا إن أنا يكود عن مالنت هذا بالدقة فتنة ده حارنتها شرعيا وحارن ما بنانا وأنا ده ودقنا سمايان ده إنه كلا دين لهي وإنه كلا محمد عقيدنا هاي وقدام بين دكتور سعيد أي افتيمية وحي دين تسلام كوكا قبته مالنت هني الله رب العالمين أتينا نود الإسلام النهاي عيدنا ولا يقانا وعيد فطرقة يعيد الأضحى وحصر عمان أنت جمعها صدق هذا عيد بنوته إنك وين ولا نهاي صدق هذا عيد وضحى كبح صن قف قبلنا كي عيد كوا أنا هاي لي مادة وقف إلهي النبي جي سبا له يعني دين توما إذا ما لما ما إذا ما يستر من إلهي نوين نقول نقولان كيسوي نقول شيء جاي اليوم أكملت لكم دينكم ما أنت حجة الوداعي دين إلهي سبحانه وتعالى وينور ما يستري تبى تنا وحرالي إنك نقول دين الإسلام كي نسيده ذلك قاضنه مركا توجه الرئيس أرتوى عيد رومانيا أو ثانية أون إسلام شقق كلها ينكو لبا عيد يعني وعيد كتب السماوية أما نقطة التوراة أما نقطة إنجيل كأما نقطة الزبور كأما نقطة القرآن كوملان صل إيرات تون دين الإسلام كان كلها ين وأنا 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 عيد بدعية تصدحات وأهرين لغدا يعني يقعلها نبي نقول عليه الصلاة والسلام حديث كأبو داود كسر عروري من تشبه بقوم فهو منهم قف كيدد كضة يضع يجو كمديها محمد فرح بلشينة تلفزيون كايستار مقالة هرجيسة.